xildhibaan maxamed cabdiraxmaan ilkacas oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida somaliland oo maanta warfidyeenka kula hadlay magaalada hargeysa waxa uu markii ugu horreysay si adag uga hadlay eedeymihii guddoomiye cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cure uu soo jeediyey madaxweynihii hore ee somaliland mudane axmed maxamed maxamuud siiraanyo xildhibaanku waxa uu sheegay in madaxweynihii hore ee somaliland mudane siiraanyo uu taariikhda somaliland kaga jiro baal dahaba isla markaana waxa uu eedeymo kulul u soo jeediyey guddoomiye cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cure xildhibaanka oo arrimahaasi si adag uga hadlayaa waxa uu yidhi waxaan aaminsannahay anigu qolooyinka somalilanta ka soo jeeda ee maanta tashuushka gelinaya ee shacbiga muranka iyo tashuushka gelinaya waxaan leeyahay laba arrin in caqliga ummadda somalilan iyo mujtamaceenna la caaye maaha waa horumar iyo dhaqaal aynu higsanaynaa iyo afrika inaynu wax ku kordhino oo aynu boqolkaa milyan wax tarno ka shaqaysano aynu ka faa'idaysano oo maanta dhinac keliya ganacsigaynu ka socdo iminka etoobiya ganacsiga inooga imaada isagunba waxay nooga yimaadaa innagu waxaynuugu gudbinay iyo waxaynu ka faa'idnaa midna ma jiro maanta dekadda aynu abuuraynae maanta laynagu haystaa waxay horseed u tahay inay dalkan horumar iyo dhaqaale ku horseedo taasi waa qodobka labaad iyo alla waxa weeye annagu markaynu somalilan nahay caqliga bini aadamkana in la caayo maaha haddii lagu eedanayo soomaaliya heshiiska berbera saxeexday maxay uga daba qaylinaysaaba isweydiin leh ninka saxeexa kama daba qayliya dee mana dacwoon karo mana dacwoon karo haddii saxeex soomaaliya leedahay imaaraadku uu ku yimi berbera qaramada midoobe inay nagama duceeyeen jaamacatul carabna ay nagama dacweeyeen iyagadna kama dacwoodeene dee heshiiskii iyo saxeexii uu yaallay unbaa hor uli lahaa laakiin macnaheedu waxaa la garan laayahay oo aan halka